وزيرك وزارة وحبرشة سومالي لان احمد ديريا تورنو ايا شاقي انقو انكي ديري سيدا اي كو بدلين انو وحبا اسك بدلين اسلاماركانا اي اردد دوكسيدو اي حدان دونان ديري سيدا عصب اي لوغو تلقلي وحا او شاقي ان بدلي دا اي بدلين اي كسمين لتاشي بلادان او اسوغو جرا والدين معالمين اي دخاتير ارنتاسي كا اي دنكا عافماتكا وحا حسين مدن ان ارددو اي مالمي ee u dambeeyay cabasho xoog leh ay ka muujinayeen diriiska iyagoo wasaaradda u soo jeedinay in loo daayo balcadoodii hore diriiska horta markii aynu sameeyneenay ujeedada koowaad ee aynu sameeyneen waxay ahayd in ay jirto astaan ay ardaydu ka siman yihiin oo la garto inuu ardaygaasi weliba waxbarashadiisu ay heer ka tahay afar heer weeye heerka barbaarinta heer dugsiga hoose dugsiga dhexe dugsiga sare waxaa jira oo kale in la eego si aanu iskuulka arday dhaqaalahoodu qoysaskoodu kala heeriyin baa imanaya si aanu qofna usoo xidhanin dhar faakhiraho lacag badan lagu iibsaday midna aanu dee intii u haystay markaa dhar isku eeg waa inay soo xidhaan atleast isku eeg midabka dharkaa laakiin lama goynin tayo gaara iyo moodeel gaara lama goynin waaraadka suuqa lagu iibiyo ee dharka laga tasho midabkaa soo dhigo midabkaa soo gasho shaarki surweelka noocaas soo gasho habluhuna ama labiskan hablaha oo de wiilashana dhinac uga eeg dhinacna waxaan u jeedaa surwaalkii uga eeg dhinac kalena uga eeg shaarki waxaa tibi haddaba dhowr cabashaa ka yimi cabasho qura maaha dhowr baa ka yimi mid kow laakiin aan markaan dirska goynanana intaa markaan leeyna wax ka mid a caafimaadka ardayga dhakhaatiirtaan la tashanay maamulayaasha iskuulladan la tashanay ganacsataan la tashanay waalidkaan la tashaday wasaaraddaa laga qayb geliyey meelo badan baa discussion lagu sameeyey ile dhakhaatiirta waxay la weydiiyey waxaa ka mid ahaa maxaa caafimaadka ardayga bal ka waran keebaa u wanaagsan markuu da-daa yahay ee uu wiil yahay ama uu inan yahay keebaa u fiican markuu da-daa yahay uu wiil yahay ama inan yahay keebaa u fiican marku labada waa lagu xisaabtamaya soo maaha waxaa kaloo la yidhi astaan kale miyaynu uga baahan karnaa oo calanka somalilan weeye midabadu soo maaha green caddaan casaan iyo caddaan soo maaha dee iyo madow waa calanka somalilan midabaduna laakiin caafimaadka ku habboon dhaqaalaha ardayga la eegaya heer kale la eegaya waxaa ugu muhiimsan xagga dhaqaalahana waxaa muhiim ugu siiya markaan cilmi baadhistaa sameyna waxaa la soo ogaaday ganac meherad ama meherado tiradu intay doonta muhiim maaha oo koota ku haysta iskuullo gaara intaasoo iskuul oo aanad meel kale ka soo iibsan karin calaamadii iskuulkaasaa lagu qoray shaabadii halkaasoo qura haysa dukaan hebel qurac oo qurahaya mar hadduu dukaan qurac oo qurahayo sicirkaa doonaan kaaga iibinaya choice ma haysatid hormaanaydi lahayn iid maxamed xasan horyaal tv hargeysa